laba caruur ayaa ku geeriyootay, in ka badanna waxa uu soo gaarsiiyay khasaare kadib daadad ku dhuftay degmada Yaaqshiid, gaar ahaan kam ay deganaayeen dad barakacyaal ah. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo koobaysa Xamdi Abuukar Xasan Xamdi Dhool. Iyadoo habeenkii xal ahaa degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir uu ka daayay roobabka kuwa isla markaana dhibaatooyin kala duwan u geystay dadka barakacayaasha ee ku soo barakacay magaalada Muqdisho, isla markaana ay saameysay abaarta ka jirta gudaha dalka Soomaaliya, ayaa waxaa lagu soo warramayaa in degmada Yaaqshiid oo ka mid ah degmooyinka hoostaga gobolka Banaadir kaam ku yaalo ay halkaasi ugu geeriyoodeen laba caruur ah kadib markii ay daadad ku dhufteen. Waxaana sidoo kale wararka intaasi ay ku darayaan in tiro intaa ka badan ay khasaare ka soo gaartay roobkii xalay ku dhuftay qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Xalay rafaadka ay nagu rideen aqalkeenni waa baaba'ay, maxay ahaytee dharkeenni bannaanka u yaallaa, mid la guntanaya ma laha, shumacihii sidan ay naga noqdeen, rafaad intana nooga tuuran. Waad arkaysaan waxaad noo qaban kartaan noo qabto. Dareenkayga waaba dhibbanahay, meela seexdaan bala ahay jeef baaba iyo daranba meel aan dhinaca dhulka dhigo oon waqti ku tukadaan bala ahay. Halay gurigu 9 saac biyo noo soo galay, roobka 8 saac bilaawday ilaa waa ku bari u da'ay gurigii, hadda ay ugu soo xirmi albaabkii bar iskaaga furaayo halaas la dhii muuqatay wiilo guriga ku jiraan banaanka alaabta soo baxsadeen oo qayli ay soo bixiyeen raashinkii iyo wixii guriga noo yaal dhambiya mutoqo dheer sawaalasa waa agbari koobshay hata maada alaabu dibadda taal dadka kala soo baxsadeen teed gurigayga ku abadna soo anaa nafteeda halis ku soo baxsaday be qorsheega maxuu yahay dabar kale aan igaarsiisan maqabo guri kale oo guuro. Xamdi Abuukar Xasan Xamdi Dhool, Africa Cable TV, Johor.